damicii maayirka magaalada Hargeysa Cabdi Kariin Ahmed Mooge ayaa fashilmay iyadoo madaxweyne Biixi uu qaaday talaabo lama filaan. Dhacdada tan ayaa guul taariikhiya u ah saddexdii xildhibaan ee xariga lagula kacay iyagoo u doodaya dadkii soo doortay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa qorshaha gurracan ee uu ku kacay maayir Mooge iyo sababta khasabka ka dhigtay inay soo farageliso dawladda dhexe. Warbixinteenna ayaynu ku falaqaynaynaa. muran xoogan ayaa hareeyay xarunta degmada 26 Juun oo dawladda hoose ay doonaysay inay dhisto. Taasi oo gaadhay in saddex xildhibaan oo degmadaasi laga soo doorto oo aan ku qanacsanayn qorshihii halkaasi ka socday in xabsiga loo taxaabo. Waxaana ay keentay tallaabadaasi kacdoon dadweyne iyadoo si weyn loogu eedeynayay inay ka dambeysay dawladda hoose. maayirka iyo maayir ku xigeenka ayaa dalka ka maqan inkasta oo si weyn farta loogu fiiqayo. Cabdi Kariin Ahmed Mooge markasta inuu dhacdooyinkan oo kale sii qorsheeyo safar dibadda u baxo. Hore ayuu u dhacay muran xoogan oo kan oo kale ah oo ka dhex qarxay dawladda hoose kaasi oo u dhaxeeyay maayirka iyo maayir ku xigeenka. Cabdi Kariin Ahmed Mooge ayaana xilligaasi waxa uu ku maqnaa safar wadanka dibaddiisa. Haddaba muxuu ahaa damaca qarsoon ee duqa magaalada Hargeysa. lambarkow qorshihii ugu horeeyay ay dawladda hoose ku dhisaysay degmada 26 Juun ayaa ahaa mid muquunin iyo madaxtaag ku yimi iyadoo dadkii danyarta ahaa ee halkaasi ku ganacsan jireen si xooga looga raray. Dawladda hoose ee Hargeysa ayaan u diyaarin dadkaasi meeshii ay u rari lahayd iyagoo ahaa danyar halkaasi nolol maalmeedkooda ka soo dhacsada. Shardiyada ku xidhan in horumar iyo dhismayaal la sameeyana waxa koob ka ah marka ay dawladdi fulinayso in aan wax waxyeello ah ama khasaare ah loo geysan dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool maadaama oo horumarkooda iyo waxtarkooda laga shaqeynayo. waana qodobka koobaad ee uu ku khaldamay maayir Mooge haatanna keenay inuu soo afko qorshahaasi. lambar 2 shirkadda dhismaha fulinaysa oo uu heshiis gaar ah isagu la galay. tanina waxa ay keentay dildilaac iyo muuqashada talamaroorsi waana sababaha ay uga hor yimaadeen xildhibaanada laga soo doorto degmada 26 Juun. Soomaalida oo ah dad aan la muquunin karin dimuqraadiyadana ilaa iyo haatan u hoggaansamin ayaa waxa ay ku dhisan tahay nidaamka beelaysiga. taasi oo shakhsi kasta oo is yiraahdo ka dulbood ay dabar iyo caqabad ku noqonayso. haddii aanu marin nidaamka xeerbeetiga iyo beelaysiga ee ay u dhisan tahay Soomaalidu. shirkadda dhismaha fulinaysa oo aan la garanayn deegaanka ay ka soo jeedo ayaa iyaduna caqabad kale ku noqotay maadaama ay fulinayeen dhismayaasha kale ee laga fuliyay degmooyinka Hargeysa shirkad isla deegaankaasi ka soo jeeda. sidoo kale lagala tashanayay xildhibaanadii deegaankaasi iyo dadkaasi ay soo doorteen oo ah kuwa taladu ay ka goodo ee shacabka degmadaasi ay wakiisheen. maayir Mooge ayaa waxa uu si cad uga booday saddexdii xildhibaan ee degmada 26 Juun ay soo doorteen. kuwaasi oo ka soo horjeestay qorshihii maayir Mooge iyo damicii qarsoonaaye uu lahaa. sidoo kale dadkii danyarta ahaa ee halkaasi laga raray sida khasabka ah ayaa loo diyaarin meel kale oo ay ku bedeshaan. tanina waxa ay noqotay mid waxtar aan degmadaasi u ahayn hase yeeshee waxyeello weyn ka soo gaarayso maadaama oo dadkan shacabka ah ee quutal daruurigooda raadsanayay ay halkan ku ganacsan jireen. muran iyo ismaandhaaf xoogan ayaana ka dhex qarxay xildhibaanadii iyo sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa markii ay xaaladdu halka mareysay iyadoo khasab noqotay inay soo farageliso dawladda dhexe maadaama oo qaabka iyo qorshaha uu wax u wado maayir Mooge uu yahay mid uu isagu ku qanacsan yahay hase yeeshee dadka degmada 26 Juun aanay ku qanacsanayn. ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Abdishi ayaa qaaday talaabo lama filaan ah oo uu ku soo afjaray awoodii dheeraadka ahayd ee uu adeegsanayay maayir Mooge iyo damicii qarsoonaa ee ay fahmi waayeen dadka 26 Juun iyo saddexdii xildhibaan ee ay wakiisheen. waxaana uu madaxweyne Biixi gabi ahaanba meesha ka saaray fulinta dhismaha 26 Juun. dawladaha hoose ayaa waxa ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Somaliland iyagoo aan lahayn awood dheeraad ah oo ay dadka shacabka tacaddi ugu geystaan. wareegtada ka soo baxday madaxweyne Biixi ayaana ugu dambeyn soo afjartay damicii duqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.